gaadiidka bajaaja ayaa ah kuwa ugu badan ee ka dhex goosha magaalada Boorama kuwaasi oo intooda badan sababa shilalka ugu badan ee ka dhasha gaadiidka gudaha magaalada Boorama taasi ay sababtay wadayaasha gaadiidka bajaaja oo aan haysanin liisan iyo wadayaasha oo qaarkood ka yar yihiin da'dii loogu talagalay sida darteed wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo saartay qaadashada liisanka loogu talagalay inay qaataan wadayaasha gaadiidka bajaaja kulan warbaahinada ay ku qabteen magaalada Boorama sidwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Awdal Kulmiye Maxamed Cismaan taliyaha traafikada gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf maamulka cashuuraadka bariga gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur ayaa shaaciyay inay si rasmi loo bilaabi doono maalinta Sabtida qaadashada liisanka loogu talagalay wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaaja oo ay ka qaadan doonaan xarunta wasaaradda gaadiidka ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay sidwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta gobolka Awdal Kulmiye Maxamed Cismaan ayaa sheegay in 18 jir wixii ka yar aan loo ogolaan doonin inuu wado gaadiidka bajaaja waxaan ku guuleysanay in liisankii bajaajka muddo fara badan qaatay la keenay liisankaasna waxa la bilaabi doonaa aduu Ilaahay raado Sabtida aan gaadiidka bajaajka waa gaadiid dib badan ku hayay magaalada culays badan magaalada ku hayay saacad walba dollar baa wada waa gaadiidka ugu la yaab badan marka sharcigan waxaan u raadinaynay sidii loo kala xadeyn lahaa oo qof dilawar mooyaane qof aanan dilawar hayn wadayn waxaana wadi doona qof 18 jir ka weyn baa wadi doona maadaama in badan lagu meeraysan jiro loo dhan jiray liisankii bajaajka ma jiro hadda waa la keenay Sabtidana toos buu bilaamayaa qof bilaa liisana oo dambe oo loo dul qaadan doona ma jiro sidoo kale taliyaha ciidanka traafikada gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf ayaa carabka ku dhuftay inay fulin doonaan amarkaasi isagoo sidoo kalena baaq u diray mulkiilayaasha gaadiidka bajaajleyda waxaan maanta halkan ujeedadeedu tahay inaan iclaamino aniga iyo maamulaha cashuuraha bariga iyo isduwa wasaaradda horumarinta gaadiidku in laysankaasi hadda kadib diyaar yahay dadkuna ay soo doontaan waxaan idinku wargelinaynaa marka dadweynihiina bajaajta ku shaqaysto wixii 18 jir ka weyn ee bahasha wato inaan laysamadii diyaar idin yahay wixii ka yara aan loo ogolaan doonin ninka iskaga dhiiba hantidiisa ilmo yarna maanta wixii ka dambeeya isaga ayaa xarig aan sharciga geynina mar haddii sharci lagu kala kantaroolayo la soo process gareeyay waxa weeyaan qofkii bajaajta iskala ayuu dambigaasi qabanayaa in la xiro ilmaha yar oo u dhibtay awgeed lagu xiro waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha iskala bajaajta iyo daroolinta wada in ay u soo doonan karaan inta aan la khasbin ee la isxidhin ee maxkamad la iskeyn wasaaradda horumarinta gaadiidka ee gobolka iyagoo xor ah ugu dambeyn waxa hadalka soo afmeeray maamulka cashuuraadka bariga ee gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inta ka bacdi waxaan ku wargelinayaa bahda wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta in aan hayno taariifadii laysanka wadista gaadiidkaasi taasoo muddo badan ayna weydiin jireen wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay raaho maalinta Sabtida ama isla maalinta Sabtida laftarkeega in qof kasta oo laysanka raba hadduu Ilaahay raaho la siin doono una jari doono sidaa darteed waxaan iga codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in aad qaadataan laysanka intaan raaf dhicin ee adiga gaadiidkaagii intaba aan la soo raafinayn halka lagu soo xirin intaas aan iga codsanaya haddii la yiraahdo waa Samiixa Maxamed Cilmi TV-ga qaranka magaalada Boorama.